maxaad kala socotaa saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya dabagalka ku haysta ee loogu shakiisan yahay kooxaha al-shabaab xogta oo dhimeystiran ayaan kula wadaagi doonaa daawada marka soo dhawaada ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu shakiisan yahay in ay xiriir dhow ay la leeyihiin kooxaha al-shabaab xiriiryaha guud ee maxkamadda sare ayaana sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi wada shaqeyn dhow ay la leeyihiin kooxaha al-shabaab waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay socday dagaalada ka dhanka kooxaha al-shabaab ee dalka looga ciribtirayo iyada oo haatan muddooyinkii dambe la arkay qaraxyo ay markaasi ka fulinayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku-xigeenka xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaana sheegay in markaasi si dhow loola socdo xogta rasmiga ah saraakiishan loogu shakiisan yahay inay markaasi gacan saar dhow ay la leeyihiin kooxaha al-shabaab sidoo kale waxaana markaasi socota dardargelinta iyo waliba ka shaqeynta halka markaasi loogu daba tagi doono ciidamadan loogu shakiisan yahay in ay sida dhow markaasi xiriirka dhow ay la leeyihiin kooxaha al-shabaab waxaana sidoo kale dawladda Soomaaliya door weyn ay ka qaadanaysaa sidii qayb ay ugu ahaan lahayd mar walba xogaha dhinacyada kala duwan ee kooxaha al-shabaab dhan walba oo ay ka soo weerarto inay markaasi ay ka shaqeeyaan muddooyinkii dambe waxaa la arkayay kooxaha al-shabaab oo magaalada Muqdisho qaybo kamid ah ka fulinay qaraxyo iyaga oo markaasi muddooyinkii hore laga nastay laakiinse kadib dadaal dheer ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba sidoo kale madaxda sare ee dalka ayaana ku guuleystay in ay markaasi soo helaan xogta rasmiga ah ee markaasi dadka gacan saarka dhow la leh kooxaha al-shabaab dawladda federaalka ee Soomaaliya kama yareysanin dadaalkeeda iyo waliba sidoo kale daba jooga ay ku hayso laamahan ama sidoo kale ciidamadan loogu shakiisan yahay in ay qayb weyn ay ka ahaadaan ama gacan saar dhow ay la lahaadaan sidii amniga dalka loogu qalqalgelin lahaa cadawgana markaasi ugu faa'iideysan lahaayeen hore waxa uu jiri jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dawladda oo markaasi loogu shakiisanaan jiray in ay qayb ay ka ahaan jireen ama xaq gacan saar dhow ay la lahaan jireen kooxaha al-shabaab laakiinse qaarkooduna ay ka baxseen halka qaarkoodana la xiray hadaba su'aashu weyn ee daba taagan ayaa waxay tahay kuwanina sida oo kale miyay u baxsan doonaan mise waa la soo qaban doonaa aragtida qaybta hoose ee faallada commentiga